taliska nabadgelyada wadooyinka magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay qalab casri ah oo looga hortagayo falalka amni darro iyo shilalka khasaaraha dhaliya ee wadooyinka magaalada Kismaayo. Qalabkan ayaa suurageliyay inuu fududeeyo ka hortagga shilalka iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbaland Hoose. Taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka magaalada Kismaayo, Kabtan Cabdishakuur Sheikh Axmed, ayaa warbaahinta ugu waramay qalabkan iyo sida ay laanta ilaalada nabadgelyada ku heshay. Nabadgelyada wadooyinka saan ognahay magaalada Kismaayo, wadada ama jidadkeedu aad bay u kooban yihiin. Xajmiga baabuurta magaalada taalla iyo baabuurtuna aad bay u kala badan yihiin, wadooyinka aad bay u kala badan yihiin. Saa darteed waxaan rabnaa baaq ku aadan jidadka in aan dadkayaga halkan uga jeedino. Waxaan rabnaa si guud wadadan halbowlaha ah ee eeboodka ka timaada madaxtooyadana gasha ee haljidlahee weyn 8 kilomitir ee bablikee dadka ka dhaxaysa, waxaan uga digaynaa qof walba dhabalbaakinka iyo dhigashada labadaba in la iska ilaaliyo. Barnaamijka isaga ah waxaan doonaynaa si xushmad iyo karaamo ay ku dheehan tahay dadkayaga shacabkii inay uga waantoobaan barnaamijka isaga ah ee jidka jaamkiisa. Marar badan waan ku celcelinay, waan u sheegnay, waan ka waaninay, laakiin inay qaataan dadka aad bay ugu adag tahay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shaqooyin aan ku soo kordhinay, shaqooyinka oo biro caalami ah oo waddankeena lagu farsameeyey oo aan meelo kale laga keenin, oo maskaxda dadka reer Jubbaland ay la yimaadeen, oo biro heer caalami ah in lagu qaban doono. Markhaatina aad ka tihiin aad aragteen aan in badan baaq u jeedinay oo aan dadka wacyigelinay, oon u sheegnay, oon makarafoon la dhexmarnay, oon ku nidhi ciddii meeshaa dib dambe u dhigata birtaasaa lagu qabanaa. Birtaa iyada ah waad wada aragteen, gaadhigii meeshaasi sharci darro ah 30 daqiiqo ka badan isaga yaalla waa lagu qaban, birtaasaa lagu xidhi, qofku iskama furi karo, waana lagaga tegey. Barnaamijkaa intaasaan kaga baxayaa. Ujeeddaduna waxay tahay qof lama taargetgaraynayo, ruux looma jeedo. Muhiimaddu waxay tahay in amniga wadadaasi ay keli noqoto oo nafta dadka ay badbaado, nafta dadka iyo maalkoodu ay badbaadaan, si xasilooni aan wadada lagu maro. Abshir Cabdi Abshiraysi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.